حقركم مشاميان حكم عبصولان وقوري وين يا شان إيش إسلام النهضة هل جنك جوج مينو جريه ميل قدو هل جنك جوج مينو وسيقو دمبي ويهيو وانا ديه دناي دريال كاوين كاوين عنو دوبنا waxa magaalada muqdisho laga daafuray oo lolaha 16 maalmood ee la dagaalanka tacadiyada loo geysta haweenkii caruurta taasoo ay soo agaasintay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ka qayb galay ururada haweenka qaranka gobolka Banaadir ururada bulshada rayidka iyo wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Khadija Maxamed Diiriye iyo Marti Sharaf kale ugu horeen waxa martida soo dhaweeyay Saciid Maxamed Nuur oo ah agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhahan waxaan halkan ku soo gabagabeeyneynaa munaasabadeena maanta oo ahayd u dabaaldega 16ka maalmood ee la dagaalanka tacadiyada loo geystay haweenka iyo gabdhaha iyo si guud ah xuquuqda aadanaha. Waxaan mahadgaar iska leh dhamaan shaqaalaha qaybahooda kala duwan inkastoo gabdhaha ay yaryihiin oo la rabay maanta maadaama laga hadlayo arrimo tacadiyo iyo haween ku saabsan in gabdhaha aad ay u soo buuxiyaan waxay tahay nasiib darro maadaama eventigaana si qaas ah wasaaradda loogu qabanayay hase ahaatee dhib ma lahan ragga iyaguna waa amaanan yihiin xilliga iyo waqtiga ay ilaaleen sidoo kale gabdhaha iyagana kama liitaan oo gabdho badan waxaa jira xilligooda imaaday مريم تقل حسين حريريها وزارتها هوينكي بلشد الرئيدك إمام سلطان أحمد محمد قدوميها أرورك هوينكي دقمد كاران أيا لنعكل هذا القاطي ما أنت مال مواك بدلنا هاي بكوز ما أنت مال أنت أغن هاي ومال شرعك يحد قدوبية ده ودولة ده أجيالو وأنسوغين إلا أنصحيه وحاوان ميل استاجرن إيادو أن لأوغين إذا ندعوينينو إيادو أن لأوغين إذن أوك إن وحنا لغد نمي إيين كالي marka aad u faraxsanahay mahadu ha ka gaarto intii abaabushay mahadu ha ka gaarto dadka energy wada galiyay gaarsiyay in maanta halkaas gaaraan sida wasiiradu ugu mahadcelisay culimada diinka waa u mahadcelinayna waa lagu garab istaageen waxay ahayd wax loo baahnaa waan ku faraxsanahay insha Allahu bikiriin hadaanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kasta jooga ama wasaaradda u shaqeeyo ama bulshada ay ka tirsanaato ama ganacsataha ahaato ama dana gaar ah fulsato waxa waajib nagu ah sidii inta dhiman uu dhameystirmi lahaa inaan nahay dad u taagan inaan nahay dad garab taagan cawaad dhalatay cawinta maal waxa waa qadana la kala leeyahay qeyr Allah siiyo maasha Allah Khadijo waa hormuud waa qaran waxay soo qabatana laguma qasaaro guul Allah siiyo annakana haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoon joogno gobollada degmooyinka tuulooyinka shaqada waan qabanaynaa garabkeeda nahay waxa waaye nin kastaba ay isugu yeel u yiri soo saantiro wax dhan oo naquseeyo ayay goobta soo dhigtay waxa kaloon u hambalyeynayaa oon qeyr Allah siiya leh culimada diinka oo howlihii la weday garab ka istaagay oo ku raacay oo imaarata si wanaagsan leesu fahmay fahamku moogta wax ka fiican male marka waxaan leeyahay guuleysta ilaa imaarata maanta 25 tahay ilaa bisha dambe 17keeda way soconaysaa ololaha waana shaqeynaynaa nimba qaybo leeyahay ninka saba dhankaaga ay ka fakan ugu dambeyntii wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadija Maxamed Diiriye oo barnaamijkan daafurtay ayaa dhankeeda hadashay xuquuqaha siyaasadeed ee ka qaybgalka haweenkana guddi farsamo oo la hawlgala gudiyada guddiga wada tashiga qaranka ayaan qayb ka la noqonaynaa qoondo 130 aan siyaasad kaliye ahayn meel kasta ah maadaama dalkii dib loo xoreynayo lana dhisay deegaamadii iyo golayaashii si ay meeshaas uga soo baxdaan waxaana dhinac socdo wacyigelin aad u ballaaran 130 maxay u taraysaa gabadha suuqa caanaha keenta qoryaha keenta shaahiga karisa hilibka qasha
شدالك إيبسه جادك قده بقولك يصدم فائدة ده كل هذا وإن كراس روب لقصه بالله صففك يدور الشيء يحلقف يحلعط إن يفهمته وحا يكر كل هذا تدان ديگان نده هوسي يدقموينك إيو قبل هذا لحريك صو بلابينك قيب قلك هوينك وحفا إذا وبدنا ويكيني سماله تنقاضتنا قبل كذي اللي أذيسا تي أول اللي نيسين ماشا سيقوها ريسا مسلي حساب كان مجران مركا أول غم مارمان إيادنا سوماليا سند كان وحان قيب كدقنا إيادنا إنا انشابتر كي أولانكا وأساقنا هير قبل قبل نومرايو قبله إن الله أوداس أقانتاس ديني مادي يوم كرتيداس إملاه بسوق عارين إن الفرصة وهلا أيانا شورت ليست جيب بسوق قبل قبل بيا صفية عثمان عبد الله دلسان تي في مقدشو.